يا ده الحمد لله خلينك يا روب ولستي فيصل عبد علي او اه ان انت دبيت من جر اه او دكت دوسك السره لنا حنون سنة يي مدو حنون كهيستي حبنت ترنكا ايه كوغول يستي نقاطير تنكا هولقشا اشبتل كترن اندرو كير اي مقالة مقدشو هو يلول آدن حسن ودشي فيصل يا اينو شيكتي مدو اني كدب وريقي سي اشبتل لذا دلكا مركز تن لو شيغي ان دلك واخ لوغه قبان كيرين وحاينا امهد علي سيد قاطيرته كهول قشترن اندرو كار او كوغوليستي قلينكي ويلكيدا انا لول ادم حسن اه حايدين شيغيا ويلكيغا با سنه 17 فيصل على عبدي اسبتال دو انت حمر اسبتال كوتال وان جيي حواليغا قبان وايي حال لها يا انكستو حنونكيسا حنونكيسا خو اهي حبنتيسا ترنكا عاد وقلوعنيت waxaa loogu qabay isbitaal walbawaagee oo ku dhashay calaamado ku dhashay ahayd meel walbawaagee waxaa la igaga qaban waayay haddana maxaa la yahay alxamdulillaah shukrullah isbitaalka taran aan keenay waxaa la iga qabtay ilaahay mahadiis waayay insha iyo kula wadaagay xogta isbitaalka xogta walaal dad badan oo wax loogu qabtay ayaa ila wadaageen soon ka hor aan keenay insha allah haddana waa kana alxamdulillaah shukrullah waxaa la iga qabtay xabintiisa taranka waa la ii toosiyay الحمد لله إلهي دقاتيرته ما جانب أجانب عرب هندي إسكو جيران مركا الحمد لله والو قول استبريشن كيسا الحمد لله واكنا ضوي عافمات قضاء إلهي مهدي سواي دكتور محمد عبد الله عيسى محمد جالديد oo kamid ah mas'uuliyiinta isbitaalka taran ayaa ino sheegay qaliinka lagu sameeyay Abbas iyo qaliinna la mid ah oo dalka dibadiisa dhaqaatiir badan ay u direen in ay u keeneen dhaqaatiir iyo aqoonyahan xeel dheeryaal caafimaad ah oo isbitaalka haatan ka howlgasha qaliinna waa weyn oo dalka gudis wax looga qaban karnaa sameeyney inta aan furnay isbitaalka sanadkii waxa shalay ugu dambeeyay sameeyney wiil عبد القادر علي عبدي طبعا يتدرب جرا سكول لك سنة كان سنة قدام بيئة طبعا يتدرب جرا حنون دنكا حبنت ترنكا أو آدية قلوع بدن آدية زائد وغم مغضي أو دلك الدبيت ديسا إن وحل لوقا قبت كلية استعلا دان يقول التاليين انت صو سنة ودريمي كاتين طبعا يتدرب السنة كسو قارين حنون كان رمضان كي بيش معلمي كهري نوي مالين وحان لحني marka dhaqaatiirta la kulmeen kadib in lagu sameyn karo isbitaalka gudis ee farxad zaaida ka muuqatay in wadanka gudis ee service ku helaan waxay go'aansadeen in ay soo tashtaan anagana waqti waxaan u sameynay balanti in ramadaan kadib ay ku aadan tahay waqtigooda qaliinka ee safkii qaliinada shalayto ayaa loo qabtay hooshi alxamdulillaah saacado badan oo qaliinka uu qaatay kadib waxay dareemayaan maantay wanaag badan الحمد لله علاسكي هستي ويلكي راينا وا إلهي وكقاضي قلينا داس قلينا لميد أح أو هري أو استالك أو قوليستي أو قارة سيدا ويل لان يراها أو كوشاقي سنجر بجاجكا أيا وحاد عادي إن حبنتي تارنكا شيل مركو قالي كدب أي حبنتي تارنكا قوضي نص كميدا ونباها إن دب لوصة ما يتوبادي إيو قرحنتي حبنتي كلي laakiin wadanka gudiisa aanan wax looga qaban karin sida ay sheegeen isbitaalada oo tagay kadibna anaga noo yimid alxamdulillaah ilaahay nagu guulay qaliinkaas marka isbitaalka taran andro car ayaa branch u ah andro car oo ah isbitaal weyn oo ku yaala magaalada Hyderabad ee dalka Hindiya taasina ay sahashay inay gudaha Soomaaliya keenaan dhaqaatiir badan oo fududeeyay qaliino iyo dawooyin dalka dibadiisa loo aadi jiray sidoo uu sharaxayo markale Dr. Maxamed Cabdullaahi Ciise Isbitaalka Taran Andro Care waa faraca Isbitaalka Andro Care Hindiya ee Hyderabad ku yaallo waa isbitaal takhasusi ku ah arrimaha urologyga kaliya ee kaad marinta inuu daweeyo arrimaha infertility-ga dhalmo-la'aanta rag iyo dumarka la xiriira sidoo kale ta arimaha sexual problems ka oo sida maxay ahayd rag iyo dumar ama haday noqon lahayd arimaha la xiriira waxay galma la xiriiro oo hawada yar iyo degdegga biyaha awood yarida waxa soo dhanka raga iyo hamiga oo yaraaday dhanka dumarka iyo xanuunada la xiriira xaaladahaas gaarka ah sidoo kale ta waxa takhasusi ku nahay daweynana dhanka caruurta
waxaan diyaarinay ilaa iyo NICU oo ah meelihii ilmaha yaryaray iyo lagu xanaaneynay oo biladhimanka ku dhashay. Cisbitaalka taran Androcare oo ay ka howlgalaan dhaqaatiir ajaanib ah oo isugu jirta Hindi, Suuriyaan iyo dalal kale iyo kuwo kale oo Soomaali ah ayaa ku guuleystay qalliino iyo daweyn bukaanno xanuunadooda dalka aan waxba looga qaban karin, kuwaasoo muddo ku taabayay sidii dibadahaas oo ay dhaqaatiirtu u direen siday ku aadi lahaayeen, balse dalka gudihiisa ka helay adeegyo caafimaad oo u dhigma kuwii dibadda ay ugu socdeen. Waxaana ka mid ah xanuunada sida gaarka ah cisbitaalkan u daaweeyo xanuunada taranka la xiriira, kelyaha, kaadimareenka iyo xanuunada caruurta oo ay u fadhiistaan dhaqaatiir u gaar ah. Hi everyone, my name is Adi. I'm the director of Taran Androcare Mogadishu, Somalia. I came from India. We have a main branch in India, Hyderabad. Sugal Macalin Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.